gudoomiyaha degmada Alaybaday Cabdirsaaq Sheekh Cabdillaahi Cabdirsaaq Awgaab oo wax garadka duqeytida degmada Alaybaday kala wareegay raashin iyo xoolo tiro badan oo ay ugu tala galeen in lagu caawiyo ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolada Bariga Soomaaliland waxayna deeqdeen ahay deeqdi abidi ku badnayd ee deegaanada ku tirsan gobolka Gabiley ay ku caawiyaan ciidanka qaranka waxaana goorna halkaas ka hadlay odayaasha taasi waxay ku tusaysaa inay hor dhacun tahay dadweynaha say uga qayb qaadanayaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna an hantii aanu nahay odayaasha degmada Alaybaday waxaanu soo ururinay hantidaasi ciidamada qaranka aanu soo ururinay oo dhan 100 neef oo ariya iyo 100 kiisho haruura ciidamadaasi qaranka waxaanu u xasuusanay iyagoo halgan dadweynaha Soomaaliland oo dhan ugu jira annaguna inaanu agarab taaganahay iyaanu xasuus uga dhigaynaa dibadda sidaasaan gudoomiyaha Alaybaday ugu wareejinaynaa waxa kaloo aad aan ugu mahadnaqayaa shacabweynaha reer Alaybaday ee ka qayb qaatay taakulaynta ciidanka qaranka halyeeyadeena jiidda hore jooga taakulaynta aanu u direynay ilaahay mahadiisa wanaagsan oo dhib yar ayay dadku nagu soo dhiibeen waxaa si fudud saddex maalmood gudahood baan ku soo dhameynay markii aan u sheegnay cid kastaba in ay tahay baahidii taakulinta ciidanka inay tahay markaan u sheegnay cid waliba si fura gacaniye furan oo fudud bay nagu soo dhaweeyey annaguna waxaanu ku wareejinaynaa saaka maamulkii degmada Alaybaday ayaan ku wareejinaynaa xoolihii waxaan leenahay Cabdirasaaq Sheekh Cabdillaahi aadan naga gudooma xoolihii aan soo ururinay halkan annagoo ah maamulkii degmada Alaybaday waxaanu halkan gudoomiyaha dhinacayga taagan yahay waxaan halkan kagala wareegaynaa sidoo kale gudoomiyaha degmada Alaybaday Cabdirasaaq Sheekh Cabdillaahi ayaa ka mahadnaqay odayaasha degmada Alaybaday dhaqaalihii ay u soo ururiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiidda hore kaasoo ka kooban 100 neef oo ariya iyo 100 kiisho haruura ayaa ugu mahadnaqaynaa guddida odayaasha ee degmada Alaybaday oo hawsha iyagu galay markii aanu farneyno dhay waxa loo baahan yahay taakulo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland loo diro muddo kooban ay ku soo ururiyeen haddana ay hayeen xoolihii intii aanu kala wareegaynay saaka sidaad arkaysaan waxaanu kala wareegaynaa ari dhan 100 neef iyo 100 kiis oo haruura oo aanu leenahay waa hordhac taakuladii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland annaguna waxaanu geynaynaa gobolkii Gabiley saaka oo aanu ku wareejinayno gudoomiyaha ama bara saabka gobolka Gabiley maxamaax si kastaba ha ahaatee degmada Alaybaday ayaa noqonaysa degmadii ugu horeysay ee gudmad dhexaadle la gaadha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa Yalna Haaji iyo Muxiyadiin Maxamed Aahir magaalada Alaybaday.